madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyay golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobay kaasi oo ku soo bandhigay dadaalada dawladda Soomaaliya iyo gurmadka abaaraha dib u habaynta laamaha amaanka guulaha laga gaaray howlgallada xilligan ka socda deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka madaxweynaha ayaa ka warbixiyay tallaabooyinka ay qaaday dawladdu tan iyo markii uu xilka la wareegay kaasoo salka ku haya in dalka laga xoreeyo al-shabaab sida uu sheegay madaxweynaha iyadoo ay iska kaashanayaan shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed at the height of the humanitarian crisis iyadoo maanta dalkeena ay ka jirto xaalado bini aadanimo oo adag haddana kooxdan oo si been abuur ah u sheegtay inay yihiin islaamiyiin waxa ay qarxiyeen ciilal biyoodyo reer guura oo ku tiirsanaayeen waxayna sidoo kale gubeen gaadiid raashin u siday iyagoo halkaas ku dilay dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaa dhacayay sidii ay u noolaan lahaayeen dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa bogaadiyey in dareenka iyo sidoo kale baraaruga shacabka soomaaliyeed ee ku wajahan iska dulqaadidda cadowga sida uu sheegay madaxweynuhu ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee dowladda shacabka soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladda ee ah inay naftooda iyo maalkooda ka difaacaan dhagarta argagixisada maalmahan iyo bishii horeba waxaan ka xoreynay argagixisada magaalooyin iyo tuulooyin ay ku dhibaateynayeen dadkayga iyadoo howlgalladaas ay iska garabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanada taas oo horseeday guulo waaweyn sidoo kale madaxweynaha ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay qorshaha tayeynta ciidamada qalabka sida saameynta isbeddelka cimilada iyo COVID-19 ay ku yeesheen dalkeenna mudnaanta dowladdu ay siinayso shaqo abuurka dhallinyarada kobcinta dhaqaalaha daris wanaagga iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiisa cumar guxurbaynta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya